أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دوادا وراركي اغود دنبي يوار فرحاد له علي داري أفهيانك أوروكا أغيق حسادة الشباب ميا دنتي مسوا داوع يا دقيي مسيا داوعي بلوين تحواد لأيا دكت ديقة ودرتي دقالكي هبين هرا أما صباح هرا كدعي ديقان كاللغم مقعاوة علقوح له haddaba dawladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay daawaca culus oo soo gaaray afayeenkii agagixisada al-shabaab warar soo baxay ayaa sheegay in afayeenka guud ee ururka al-shabaab Cali Maxamuud Raaga Cali Dheere uu daawac culus ka soo gaaray dagaal culus oo ciidanka dawladda oo garab ka helaya macawisleyda deegaanka ayaa ku dhaxmaray shabaab deegaanka Ceelqoxle oo ka tirsan gobolka Hiiraan isla markaasina deegaanka Muqokori u dhow sida lagu baahiyay idaacadda codka ciidamada qalabka sida daawac daran oo Cali Dheere weerarkaasi ka soo gaaray ayaa loogu qaaday caafimaad ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe isla markaasina xadle leh gobolka Hiiraan wararka ayaa intaasii ku sii daraya in weerarka ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Muqokori lagu dilay sargaal sare oo shabaab ah oo lagu magacaabo qoorgaab oo kooxdan u qaabilsanaa waxa ay ugu yeeraan jabhadaha gaar ahaan kuwa ka howlgala shabeellooyinka isla markaasina dawladda Maraykanka ay $3 milyan oo dollar dul dhigtay madaxiisa haddaba Cali Dheere iyo sargaalkaasi waxaa dhagta dhiigga ugu daray beelweynta xawaadle oo garabsanaya ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya si kastaba si dhab ahay looma xaqiijin karo sheegashada dawladda ee dhaawaca Cali Dheere iyadoo dhowr jeer oo hore la sheegay in weerar lagu dilay afayeenka al-shabaab Cali Maxamuud Raage balse markii dambe soo hadlay isla markaasina beeni noqotay si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa iminka xaqiijinaya in warkani uu sax yahay amaba lagu haayo deegaanka Aadan Yabaal isla markaasina dagaalkii ka dhacay Ceelqoxle dhegta dhiigga loogu daray in ka badan 100 askari oo ka tirsan ururka al-shabaab isla markaasina horjoogay qoorgaab lagu dilay Cali Dheerena lagu dhaawacay haddaba maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay geeridii ku timid farxaan qaroole digniin culus la soo diray daawo ilaahay waqti uu ku daray in qof walba hore ayuu ilaahay ugu cadeeyay qof walba maalinteeda iyo saacadeeda inaan saacadna lagu daray saacadna aan laga soo hormarinayn wiilkeena farxaan iyo raggii kale oo la jirayba iyo intii naga dhimatayba waa shuhada dhab ah waaye waqtigoodii ilaahay u qoray ayaan meesha ku ekaay asbaabtu siday doontaa u ekaato laakiin saacaddaas un inaanay dhaafi lahayn oo toodi ay meeshaas ku ekayd ayaa xaqiiqa ah annaguna muxuu ahay qadaha rabbi ayaan ku qanacsannahay oo muxuu ku yiraahday aan aaminsannahay u duceynaynaa in ilaahay muxuu ku yiraahday uu samri iimaan ahladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaanteen ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto nin dhallinyaro ah janan ah dagaalka nimankan ugula jira ahay dowrka uu ka tagnaay iyo meesha uga jiray la wada garanayo ahaa nimankanna waxay yihiin hadda isu tilmaami mayno oo maxawna fasirmeen cadow waaye cadow ummadda soomaaliyeed waaye cadow dalkan waaye cadow dadkan waaye cadow dadkan diintiisa waaye diintay cadow ku yihiin dadnimaday cadow ku yihiin dalkay cadow ku yihiin dadka jiritaankiisa ayay cadow ku yihiin intaas cadow ah ninka u bareeray marka inuu ka hortago oo naftiisa u biimeeyo ilaan dagaal haddaad aado inaad soo dhimanaysa inaad soo noqonaysa labadaba waa suurtagal laakiin inaad soo dhimanaysa dagaal haddaad aad waa ku tala gashay marka ninka dadka ku dhiirada oo maalin walba taagan oo hadda ugu dambeeya wiilkeenu muxuu ahay farxaan oon janaasadiis ku dukanayn oo odagii maxaan ku yidhahdaa nabadoonka ahaa ee la yaqiinay cilmi hagar oo muxuu ahay maalin dhaweyto uu muxuu ahay oo ku dhintaa soo qorsito oo dagaalamaayo nimanka la dagaalamaayo dadka soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa geesinimada dhabtaa taas waaye ayagaa shahiid ah
oo diinta inay badbaadiyaan oo dadka ay badbaadiyaan oo jiritaanka ummadan ay badbaadiyaan oo dalkan ummadan muslimiinta boqolkiiba boqol muslimiinta ay leeyihiin magaciisa iyo karaamadiisa iyo jiritaankiisa ay badbaadiyaan kuwa u taagan waa kuwaasa kuwa maxaa ku raaday shuhaadada dhabta ah waxaan u baahanahay maanta soomaaliya iyo ummadda soomaaliyeed haddaan nahayba yaa cadow ah inaan isweydiinaan u baahannahay maanta waayo cadowga ay leedahay ummaddan inaan isweydiinaan u baahannahay soomaaliya maanta yaa cadow ku ah dowladnimada yaa cadow ku ah dadkan jiritaankooda inay jiraan ay ummad jirta ahaadaan qaran ahaadaan nation yaa cadow ku ahoo diidan inay cibaadaystaan oo diintooda ku toosnaadaan oo masaajidda camiraan yaa cadow ku ahoo diidan oo masaajidda ilaahay cabsi laga qaba daraaddeed ay u camirmi laayihiin dadka soomaaliyeed ee dhibaataysan ee duruufta iyo maxaanku yidhaahdaa muxuu ahaay qadaha rabbi uu keenay ee abaartu ay ku dhacday ee miyiga ku gaajaysan ku haraadan ee walaalka kaloo soomaaliga oo muslimka ah ama midka caalamka jooga ahi uu rabo inuu u gargaaro oo biyo gaarsiiyo oo raashin gaarsiiyo yaa ka hortaagan cadow kale may ummaddaa leedahay qof hooyo iyo ilmaheed haraadan waan sheegi doonaa magacyadooda afar cunugoo isla dhalatoo dugsi qur-aan u socota nimanka dilay waay maalinta weyto on the record sawiradoodiyaa lahaayaa meydkoodiyaa lahaayaa afar wiil oo yaryar oo isla dhalatay oo hooyadii ay u soo dirtay ordamaan bay muxuu dugsi qur-aanka aaday tiri nimankii jidka ku dilay nimankan waa cadow dadka soomaaliyeed ee muslimiinta dadka shaki uga jiro shabaab inay cadow yihiin in kalo walaalayaal waa dhunsantihiin ilaahay ay idinsoo hanuuniyaan leedna ogow shabaabka wax qarxinayo waa cadow kan ku taageerayana waa cadow baasada siinayo qarinayo guriga dejinayo qalbiga kala jira cadow waay meel dhexo oo la istaagaahi maanta soomaaliya kuma taallo ama shabaabaa tahay ama kan shabaab la diriraayaa tahay meel dhexo la istaagay kuma jirto shabaab qora qaado kula dirir maxaan ku yidhahdaa dhagax kutu waxaad kula diriri karto gurigaaga ha ka ijaaran gaarigaaga ha ka ijaaran meesha uu jooga ha tegin ka leexo afka dadka u sheeg carabkaaga kula dagaal wadaalika adcafu liimaan tii ay daba socotaa taasi xumaan waay qof bini aadan ah dad qof ki dila qof dunida oo dhan asoo dilay ayuu la mid yahay dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka